قول أيان الدين رجينا يا وح هذا نبعي كو قادتين فور فايت وحنا قادتي دجمدا وبري tan ka hormarinta hal abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dhalinyarada gobolka Banaadir oo ka socda Muqdisho kaasoo lagu weyneeyo maalmaha xurriyadda tartanka ayaa maanta waxaa loo qabtay degmooyinka Waaberi Hodan Holwadaag iyo Xamar Jajab waxaana goobjoog ka ahaa gudiga tartanka maamulka degmada Waaberi gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir furitaanka tartanka ayaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Waaberi Canab Cabdiraxmaan Maxamuud oo bogaadisay dhalinyarada degmada sida diyaar ugu yihiin wax walba oo ka dhalinyar ahaana ay rajaynayaan in ay guulka gaaraan sidoo kale hadda aniga reer oo barnaamij gudoomiyo waa diyaarsana waana aragtaa degmooyinka nala tartamaa oo kaliya anaga maqan laakiin aniga saan jaa forfada buu qaadnaa oo marti geliya ah oo hadana afki maamulku ku hadlaa iyo afki dhalinyarada degmada intaba gudoomiyo makaraa shaqadaan oo dirta heegana unaana waa qabanay waajibaadkana saarnaana waa kasoo baxnay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay rajaynayaan in ay abaalmarino siiyaan kooxaha soo baxa horta waxaa leeyahay degmada Waaberi Hambalyo maadaama aad horay koobkii horyaalka tartan faneedka dhalinyarada gobolka Banaadir aad hore u weysateen maantana aad tartankii haddana qayb ka tihiin oo maanta aad badiseen guddiga ayaa go'aan ka gaari doono waan idiin sii hambalyeynayaa waxaan ku faraxsanahay qaybta weli oo cadday maanta inoo ka dhaceyso degmada Waaberi ornaantii maamulka degmada aan ugu mahadcelinayno iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo gudoomiyaha dhalinyarada sida quruxda badan ee garoonkan ay u diyaariyeen waxaa bilaaban doona wareegii labaad oo isku soo hareen afar degmo ilaa degmada maanta oo soo baxayso oo maanta degmada aan joogno marka waxay noqonaysaa wareegii labaad waxaan rajaynayaa insha allah tacaala inuu si guul ku soo dhammaan doono kadibna kooxdii kaalinta koowaad gasho la abaal marin doono iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad intii ka qayb qaadatana ay ku leeyihiin runaantii shahaadooyin ku leeyihiin oo abaalmarin ah gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Waaberi Cali Cabdiqaadir Faarax Cali Karaama ayaa asigana sheegay in ay diyaar u yihiin wixii ka soo baxa gudiga tartanka galabta waxaan u joognaa in aan waxaan rabnay inaan nala tartamaan degmooyinka walaalaheena ee weli oo cadda inay nala tartamaan galabta diyaar u ahayn oo ama aan guulaysana ama nalaga guulaysto laakiin nasiib darro way dhici weysay waa u cudur daarayna waxaan leenahay roob roobka walaalaheen baajiyey sanadka dambe iyo isbuuca xorriyadda iyo inay soo diyaariyaan aan kula dardaarmaynaa annaana galabta waxaan leenahay kaalintii aan hiigsanay inaan gaarno degmooyinkii soo baxay afarta qayb ka soo baxayna aan tartanka qaybihiisa dambe kula tartanno ugu dambeen waxaa forfait ku qaaday degmada Waaberi maadaama aysan soo xaadirin degmooyinka kale ee la tartami lahaa Aamin Xaaj Xuseen Maxamed Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.